xaliyaha qaybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Sheekh Cabdullaahi Hiirow iyo tababaraha Hiirow Cutub ku tirsan ciidanka xoogga dalka oo muddo laba bilood ah tababaranka socday dugsiga tababarka ciidanka dawladda Ingiriiska iyo kale tii magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Bay mayna tababarka muddo uu socday biyaayay saraakiil ku tirsan dawladda Ingiriiska wana la kowada ciidamada geeka tababarka Laanhiir intii qayb ku noqday howlgalada la xaqiijiyay oo amniga dalka gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed oo hata wadooyin iyo go'doobiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab xiritaanka tababarka iyo ku qayb galay wasaarado amniga warfaafinta tamarta iyo biyo saraakiil ciidamada booliska militaryga iyo marti sharaf kala cutubyada geeka tababarka Laanhiir iyo haban dhiki habka lan fuliyo howlgalada iyo sidii leen isku difaaca weerarada gaadmada ee ay hagaadayeen cadawga oo tababar joogay qayb ku hayay munaasabada xiritaanka tababarka iyo kooreen may ku hadlay saraakiil ku socota dawladda UK may u hambalyeeyeen dareena ciidamada geeka Laanhiir ay tababarka iyo ogona sheegay intii mar walba iyo diyaar ngayeen sidii dawladda Soomaaliyeed iyo ku caawiy lahayn tababarka ciidanka iyo waliba tayeentiyo so stay loyal to your section your platoon and the company you are in da allama an roob orotaada ku tirsanta mashuurtaada ku tirsanta masuqada You will fight better in those teams that you have built here and good luck for the future. May see rajay mustaqbal wanaagsan team ahantina oo aan dab ku batin. And now some thank yous. Wa masinti. First, I thank the UK instructors for their hard work, professionalism, good humor and friendship with the company. Marko romeng mahadnagay macallimiinta ku socodeen dhinaca dawladda UK oo muujiyay dadaal iyo waliba saaxiibnimo ka dheeraad tiranta waan isbarasho iyo dhaqan wanaagsan sadex marin taliyaha qaybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Sheekh Cabdullaahi Hiirow yan koorentii ang mahadnagay safaaradda dawladda Ingiriiska iyo kale ee dalka sida Marwel Biyon garab suurayeen dawladda Soomaaliyeed sidii ay ku caawiye lahayeen dhinaca ciidamada maynus kala dardaarmay ciidamada geeka tababarka Laanhiir intii ay ku faa'iideysan wan iyo dirsiin saaxiibada iyo kale ee ku tirsan ciidanka xoogga dalka ee nasiibkiin helnanta iyo galanta tababarku wan us kala dardaarmay ciidamada intii on diyaar garowan sidii guutaan dalka lan ku safeey lahay maleeshiyaadka Al-Shabaab inaa geekan aan arday ku gibgala xiritaanka horintii lamaad oo qaybta lixdanaad oo kan ku najaxday tababarkii muddo lamaad bilood ha wadeen iyadaan faraxsan aan may ed iyo arday kama hadnaqay in saraakiishi iyo madaxda UK suurta galiyay in arday ciidamadan qurux badan horteen surun geek aan ku najaxayn tababarkii casriga ah iyo siyan markii aan haynay ciidamada horteen surun way baaway nasiib in haleena aniga oo qaadan tababar casri ah oo waqti gaaban ah oo lama bilood ah ama siyad bilood meel siyad week ah aniga arday ka aflaxeen geekana awood in leeyin aniga arday cadaw kiisho meel kasta insaan waan burburiyaan sidii waqtiyo inta galaan ilaa haddana isku mad anhayn kalsoonidoona iyo insareed way kale nasiib in haleena niisin halaan dhamaan qalabkii askari linka tala galay nooc kastaba ani arday la sabamaystiri galantan la isku saari haddana sidii arday un aaminsigna ama maalmaha dhow horinta lamaad ma horinta lamaad ka jirin doona qalabayn gaadiid iyo ee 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 ee
tubyadu ku tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdanaad ee keega tababarka Langkiri dugsiga tababarka ciidanka dawladda Ingiriiska iyo kaleeta magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Bay yalka wadantii oo qayb ku nagdan howlgallada laga xaqiijiyay amaanka guud ee gobolada Koonfur Galbeed oo horeen ee laami madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiciis Xasan Maxamed lafta kareen Faisal Maxamed Isa warbaahinta dawladda Koonfur Galbeed Baydhabo.